Bob Hogan ayaa waxaa loo geystay ganacsiga Soomaalida ee magaalada Cape Town sidoo warkaan ugu faahfaahinayay wariyaha Cabdullaahi Yariiso. Banaanbaxyadan oo ahaa mid guud ahaan badalka dhan oo ka soconayay muddooyinkan dambe isla markaana ay dhigayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkani South Africa kuwaas oo ay ka cabanayeen lacag lagu kordhiyo jaamacadaha dalkani South Africa. بنام بحيدان او مركي دنبسكو بدلي كور رابشادو واتيس لماركانا سيگارا لوغو بارت المامي ساني يقوباها قناعسيغا سومالي دا او كو يالا بارت مها مغالا دا كيبتون انتو سعوني بنام بحيدان وحالا بوبيد دوكاما قناعسي سومالي دو كولي دا هاي قداها مغالا دا ciidamada amaanka ayaa iyaguna sameeyay dadaalo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan rabshadaha lagu boobay goobaha ganacsiga Soomaalida walaa xaaladu ay markii dambe noqotay mid faraha ka baxday Soomaali Cable TV oo gaaray goobta ay sida tooska ah banaanbaxyada ugu soconayeen isla markaana lagu boobay goobaha ganacsiga Soomaalida ayaa kula kulanay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo qarkood ganacsigooda lagu boobay rabshadahaasi maanta aad iyo aad ganacsiga Soomaaliga ma aan laga shaqeynin ardayda mudaaradkooda saaid u aha sababtoo ah booliska faraha ka batay dhalinyaradii waraaqada loo qaybiyay ma shaqey kartina la yiri qaarkii shaqeynay ganacsigoodii waa la boobay anigana hadda waa kanay ma shaqeeyo oo hadda dukaanka furay maanta dhan ma aan shaqeynin marka dhibaatooyin fara badan ayaan kala kulanay eeriyadan Cape Town oo joogna maanta mid ugu xumeed oo ka dhacday waxa la isku dayay ganacsatada Soomaalida in dhibaato xoog leh in loo geysto iyadoo ka soo gaareen SSA police ay ka soo gaareen in ay maaragtay ay ka caawiyaan ayagoo la rabay in loo geysto Bob Lixadle Maxamed Yuusuf Ismaa wuxuu ka mid yahay ganacsatada Soomaalida xilliga markii uu banaanbax dhacay ardaydu ay ku soo shamuumeen isla markaana ay dhac baasan goobtiisa ganacsiga u geysteen waxaad faahfaahin in laga siisa waxa laga qaatay xilliga banaanbax dhacay goobtaada ganacsiga ku sugnayd mashaqadu si u dhacday horta macnaha miis baan ka shaqeynayay marka miisku macnaha anoo marka hadda xirxiri raba magay magaranaysaa macnaha ay ardaydi ka soo rugmatay meesha magaranaysaa ana baarlamaanka ka soo rugmatay ayaa ii imaaday marka dhagaxyo ay ugu bilaabeen alaabti marka magaranaysaa marka sidii macnaha cabitaanka iyo magaranaysaa chocolate ki meesha saarna iyo sidii macnaha magaranaysaa ay ku qaateen aniga naftayda marka laakiin waa ka badbaaday alaabtana qayb ay qaateen markii dambe boolis baa ii imaaday intii magaranaysaa intii dambe waa ay baxday والله إني يوم دارات كان معناه سامين ولا يهاي أو معناه ستودنت أو معناه أرداد الجامعة ذا أو معناه ما يعيش لوية أو في مسفول معناه ما له بدن أو قبل هذا كم من أساس كلام دارات كان على ورب شذا وتو أو معناه جامعة ذا ما له زواب اللي حرب ولا جيجبي معناه لكن قصب ودعيسة وطليرو معناه إن معناه عريسن أو معناه قيلنا أو مالتاي عبشر لما قال روان و saasi ila taani aan sidoo kale waxaan banaanbaxaan ka wareysanayna qaliif cilmi hore oo ah kamid ah ururada u dooda bulshada banaanbaxa ka soconay bartamaha magaalada Cape Town waliba meelaha lagu tiriyo in Soomaalidu ay amaan buuxa ay ku haystaan waxay nagu maqalaa in qaar kamid ah goobooda ganacsiga ay ardaydu jibiyeen ciidamada amaanka way dadaalayaan ilaa hadda xaaladu waa ay kacsan tahay maxaa faahfaahin oo aad haysaan maadaama bulshadu u doodo عبد الله يوسف و دكتور ألوور جلي إن مظهر هذه مجالة ذكرني عدوانا بس السيد لو تلاقي جلي أم لسادارين أي ساعة هنا ودعن مظهر هذه هذا صوت وحال السجى أمل الرجينا يوحي هاين إن أرضي وكل جيدا مظهر هذه دونتا لكن وحال عضي إن لوكيشن هذا لقي يمد تولين كده بضنا مع الشعب إكيد يمدين مركز حلق مظهرات كوب بلاودي بلاودين بوب يمارة تسدردر يوم إن إرديه اللي تشبيه يمارة إن دتك اللي طوريه إن جديد كل جوبه إن دبعته بدن تاون كده حد يسلق أبوره إسلام مركز بعيد ما ده أمان كو جرمة كوي مدي عدك دبعته بدن على عدك قصارة بدن على عيسى مال دب بدن على سوق جاري دكان بدن على تشبيه ميسس بدن على بوبي معناها هو بنام بحنا ويسمين ين قار كم إذا أرضي دو حكبرة جامعة هذا الضل كان صد أفريقيا وحوسامين كوي شيء قدهم بجناع سجى الصومال إذا ما دام أي كعبنا ين العقل وكردي أنا صدق كل أنت وبنام بح سعنا ي جعان تمرين أم بوبين جوا حق جناع سجى الصومال إذا ما دام ما كضل كان صد أفريقيا يقول لتعالي إن قدهم بأي رب شذا سكور تقال لكن نصيب دره waxaa dhacdeen qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ay saameyn weyn ku yeeshaan isla markaana la boobo Cabdullaahi Faarax Nuur Yariiso telefishinka caalamiga Somali Cable TV
مقالة كابتون دلك ساود أفريكا.